dibabar baahsan oo ka dhacday Soomaaliland gaar ahaan gobolada bariga waxay saameysay xoolihii lagu kala iibsan jiray sayladaha oo yaraaday. Sayladda magaalada Burco waxay ahaan jirtay sayladda ugu iibsiga badan xagga suuqa xoolaha Soomaaliland, balse haddana xoolihii oo la waayay awgeed waxaa dhacday sar u kac dhanka iibka xoolaha. Iyadoo hadda sayladda la keeno adhiga loo yaqaan daabaxa oo kaliya, dadkii kala iibin jiray xoolaha ayaa noo sheegay inay soo wajahday shaqo la'aan xoolaha yaraaday awgooda, iyagoona dhanka kale ka warbixiyey qiimaha xoolaha lagu kala iibsado sayladdani. Xoolaha waxa weeye xooluhu marka way iska jabiyeen, xooluhu way yaraadeen. Horta marka hore marka xigta dhaqanka iyo daabaxa iyo waxaasa la keenaa, dhaqan geela waa la keenaa, wuu jaban yahay dhaqankaa, geela wuu isbadhaysay iyo aad buu isugu farabadtay, ka adhiguna waa la mid. Xoolaha ninkii macnaha lagu manafacaadi jiray markii ay istaageen waxaa lasoo iibiyaa oo la keenaa daabaxa, wixii kiisa dhaqanka, kiisa dhaqanka ahaana wuu yaraaday markii aada loo isticmaalay, ma garat. Waxaa kaloo jirta xoolo tayada ay lahaan jireen cad iyo caano, waxaa dhimay dawo la yidhaahdo dawo maqaar oo dhabarka laga mariyo, maadaamana Soomaaliland aanay lahayn kontrol oo dawadu meel walba ka soo gasho, dawo waxyeela hilibkii cadkii caaniba waxyeeshay baa jirta, xoolaha ma lagu mido ama dhabarka laga mariyo, waxaan u lahayn taana ha la xakameeyo. Dhaan ragga waa bilacamal ahmanka iibin jiray ammaantii baa saameysay, iyo suuqa xidhan, suuqyada xidhan ee sacuudiga xaggiisa ka xidhan ahmankii dhoofi jiray, taasaa saameysay. Ahmanka lama iibsan, ciba ma iibsata ahmanka, ciba dhowdba wax yar iibsaday, lama yaro baxrayn geynayay in yar, kuwana way ka baxeen. Daabixna waa aragtay anada waa yaryahay imika, xoolihi way wada dhaleen, caatadu waa badatay, in yaroo mac baa lagala baxay ama toban neef ama labaad, adhiguna waa soo yaraanaya. Taabaaruna waddanka bariga waddanka waa saameeye, dadkii baa qoxuntiya, qoxuntiguna wax wax la siiyo doonayaa dee. Xooluhu way naga xidhay, neefka ariga ah iminka waxba lama qalasisto. Waxaan ugu baaqayna xukuumadda Soomaaliland ee cusub qabsatay inay dee furto xoolaha oo baydoon tagto. Abaartu wallaahi in yaroo hawd ka mooyaane, abaartu aad bay noo saamaysay, aad iyo aad xoolu waxay ka yimaadaan kilinka shaadba ka yimaadaan xooluhu, wixii xuduud ka sheeya ay ka yimaadaan, wixii meesha ay yimaadaan, wixii kalena waa way abaarsan yihiin degeladan. Xoolaha loo soconaya waa daabax, ahminka wuu naga fadhiyaa, ahmin cidiimka waxba ku falimaysaa la yidhi, yaan dhaweyd baa neefaf yaryar la yaro dhaqdhaqaajiyo inuu inankina ka baxay baanu u malaynaynaa. laakiin waxaanu leenahay ilaahay cawil khayr qabo oo jaabirigii noo dhaamaha noo keeno. Jaabiri markii horu dadka xidhay, cidlaana dadka loogu xidhay, waxaanu leenahay imika daabaxaa socda, adhiga soconaya waa daabax, amin iyo dhaqanba waxa loo iminaya daabaxaan, waana barakaysan yahay. De kaasunbaa la raqaya, qiimahiisu waa wanaagsan yahay, waa shan boqol, lix boqol, shan boqol iyo konton, afar boqol, wuu isku dhex jiraa, waa wax walbalay. Waxayna jira dadkii ay soo caydhaysay abaartii oo cawska xoolaha ku dhex iibinayay sayladani magaalada Burco. Annaguna waanu iibsanaa, marka hore beerna waa laga keenaa, niman baana sita, annaguna waxbaanu ka sii daynaa, waxana waana qaali, marna waa qaali, mar waa yara jaban yihiin haye. Ma annagu xoolo dabadeed, xoolihii dabadeed, xoolihii dabadeedna ilaahay ilaaha baa ka haystay, magaaladan iska soo galno waa haye. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.